وسؤال تأويلي ذلك يا إسكندر، وسؤال تأويلي ذلك يا إسكندر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان وبيت مريم وقيبتي السدحات هلك وحكوا كتير ترحيبا بدن وخطبة الصبا ويدك الصوم وغندورة ماشا، لكن وحن جدهان سوق غضننا برئن فرنقين تدينو تبيسو سدحنا قيبو زين السوق غضني هلك هسن مركا يدكو صبر نجدنا. والسلام عليكم. سؤال قرطان أنه هيا يوحن أن ويدين يا حسن أو علي أحمد أو كسعودة وساردة إن مركب عن كوي الدنيا وحصاب وحشاجي إن وسارد ديار سحر ناميال كصعب صن إن قلب كان يستعمله سدا سيم كارد أكتسكا يو تاور هذا وأنا ميرها جو بدن أيدتك مع مش كعوضان مركب إن حير نامي عسدو دياري هاي ملف ليه وحن دنيا مركب على هال كيس استدي أما هال مد هال قلبه أدنو صوب نكتها دو جرو أو شركة أما هدكو حد قلبتي أو لغو جناحي أما معميل سود دعوودي ودعوودي صلوة قبتها دو جيرو كان كلاهات ان تاورسكا اسنو حصو ميسان حيرنامية حد بيالي واحد شاكتان ان حيركاس وشيغيو ان الجناح كرو هدكو حد قلبتا استغنى بحالكي استرده دو جيرو هل قلب أو داعي أو أما محكمات قالي أميدي ان سود قاري أو حلقا قبتي حقا موويل مانيغان ايان اي كومنتيرو قابن انا ديرين ايو أود موبل منيجين ولاي هاي وحيالي وجود مير حكم بدها شيء اللي بعطيك أكتوبر نيجيريا هاي صوب نكتي إيه نيرا وسنترال بنك ديجيتال كاراسيا سومال لانو دخل أفريقيا ديال مال وين كيجيرين وحي شيء نوري توني توني بي وجوريس صوب نكت موبل منيجا وود عليه شعب سومال لان برسنتيج كات كبر استعمالان وليبا كونودو دو اكتف فيهين شرعي ملح موبايل ماني سو موبايل ماني جي مركا لبا قيبوت با لبا استيقونر باجرة و سنترال بانك ايو و دين عكالة اي سي تي بسارة دا اي سي تي ايو تكنولوجيا دا سو مركا يا بلابا يا سيدي بالله وشقين كرايا شرعي قاس كوندك آت كو مهيم كاسو مال لان وحيالاكو فانتا كميدا موبايل ماني سيدي بينو ارنكا كوندك يساكين كبلابا كرانا كريغان كوليت بن يو سارد وسولك سعيد اسمه ده لغو توابرا قلوا يمكن يجي اي تي سي كبرتي ده انت هالكفر ده بحر تيم كم على هاي سي تي ونهاي ده ما وكو سارد هان اما كم محكمة هان وبارا ده يا شرعيد دروس تا دستور ده على سمايسن ميانا هاي انت عيد الشركة ده كشقين سي تكنولوجيا دوا بها ده يدي اي تي كبرتي ان حرمي هي تكنولوجيا كم على هاي مكو برلي ني تكنولوجيا ده نقولو كنا شرعية ستة شرعية ده دين تبى الله برتو أما كدستور كعادي جا إن لا يراه ده مر هذه أبها هذه برمسين ينستيو شكلنا كل شقة أما شرعية ده نبرتها سهدو أنا نوقو تعرف فلين أبو ده إذا شرعي هذا مرحين كل سؤاله هو حي كود وتشاين بن وده حاجة وزهرة ده إن شاء الله وأنت لا يغفر أيان كشوا بتونا إن طوه الرئيسة لويديه وحهايد ان دادكا ميلها فوقفوكو نول سيدي اي سي تي دا اوغا فايدي سنكران ميسيما غالوين كواوين ومبالوغو كوبين يهي معانو ساسوها رنتي ان يونفيرسل اكسس كو ووحجرة ان وزاردونا شروع دان انكا هاد لينها دا مركا اي لسامين ايو قايب كاميدا اي كاتا هاي او مركا رقصد دا sharciyada ay ka mid tahay regulation ka licensing ka ay ku jirtaa oo ah in ay shirkaduhu gaarsiiyaan meelaha fogfog ee aan isbixinaynin aan idhaahdo waxa laga yaabaa shirkaduhu maadaama ay yihiin profit oriented oo ay faa'iido doonayaan inuu idhaahdo halkee dad badan ay joogan Hargeysa Borama Burco Gabeelay Berbera saaso kale laakiin aan laga hadal eel sheekh ee gumburaha ee talaax
فرس لغو حمر لغو حيد وحياة ميلا نوع عاصو فوق فوق أو مثلا آدو فوق فوق مكتاي عبد القادر وكالا وكونياشا دالك أيما شيغا ميلا هتولوين كيرير أو دول كاسي ودول عن مرايو عن أركيو إني تد آدو يرير تاور كالاقة تاقا قيمي سبا كما هاد الكران أو مبحين كران وفايدة هان مبسو عليك رتين كيدو ee ata shirkadu ku xisaabtan khasaare ay ku taageeyaan laakiinse waxaan leeyahay hadan soo qaabiyo in xeerka in ruqsadda regulationka uu ku jira in universal access ka in la sameeyo oo la gaarsiyo dadkaasi waliba wasaaradda iyo shirkaduhu inay iska kaashadaan ayaa ka mid noqonaysa taas oo ah in ay dawladdu cashuurta ay ka qaado shirkadaha in loo qoondeeyo in kamida in lagu kabo hadii la yiraahdo taas waa universal access ka arrinka commissionku waa arrin su'aashiisu in badan ay taagneyd commissionka arrinkiisi wali wasaaradu ay kuma ay dhaqaaqin halkii commissionkana iyada ayuun bahada wali kasii shaqeysa waayo waxaa jira caqabado sida arrimaha uu ka hadlay ama dadka ay ka kooban yihiinba sida ay u yaalaan oo kale su'aalo badan oo ka yimid maadaama uu shaqeynayay actigu ama uu life-kiisu ilaa hadda uu jiray 10 sannadood wasaaraddu hadda waxay gacanta ku haysaa inay review gareeyaan oo dib loo eego noqdata ducifkiisa waayo waxaan bini aadan baa sameeyey bini aadamku hadduu wax sameeyana mar walba waa in wax laga badaa waa in la haleeshiyaa duruufta markaasi intaagan waayo intaynu garanaynaa yar waayo ta ilaahay unbaa dhammaystirtay dastuurka ilaahayga unbaa dhammaystiran oo aan amendment lagu samaynin marka in amendment lagu sameeyo oo isagoo la jaan qaadi kara shuruucda caalamiga ee jira commissionkaasi in la sameeyo ayaa qorshaha ugu jirta hadii la yiraahdo su'aasha kale ee uu iweydiiyey ama uu weydiiyey ninkaas kale waxa weeyaan goobaha isgaarsiinta iyo barnaamijyada la xiriira ma jiraan buu yidhi shirkad jabisay sharciga la dhigay oo lagu ganaaxay runtii stabis buu maraa sharcigu marka la fulinayo marka hore waa in warning la siiyo oo wasaaraddu marka ay daraasad samayso wixii sharciga baalbarsan ee la arko waxa ay ka bilaabaysaa inay qoraal degniin u qorto shirkadaasi inay saxdo khaladka halkaa ka jira ka labaad waxa weeyaan haddii ay ku soo noqnoqdo tikraar uu yimaado soo noqnoqdo in la ganaaxayo imanaysa ganaaxaasi wuxuu keeni karaa inuu ku qanco shirkadu iyo inay ambiil ka qaadato oo ay maxkamadda arrinkaasi ayay la gasho way jirtaa oo wasaaraddu waxay haysataa imika qalab frequency-ga iyo EMF-ka ama electromagnetic field-ka lagu eego kormeerkii u dambeeyey ay soo samaysay waxay dhitad garaystay waxoogaa taawar ah oo ay ku badan yihiin EMF-ka ama signalka ay dirayaan uu ka badan yahay intii la doonayay ama powerku runtii qoraalkoodii waa la qoray waana loo diyaariyey wasiirka ayaana gacanta ku haya inuu waanaad maqli doontaan insha allahu in shirkadahaasi ay powerkaasi dhimaan laakiinse inta badan magaalooyinka waaweyn ma ahayn iyo meelaha dadku badan yahay laakiinse had iyo goor taawarada buuraha ku yaala si ay signalka u gaarsiiyaan meel fog ayay powerka high power ay ka dhigaan marka taa ku dheedana dee lama ogola anagu waxaan raacaynaa un sharciga u dhigan taxdiidka EMF-ka la doonayo inuu meeshaasi ka bada radio frequency-gaasi taasina waa taas goobaha isgaarsiintuna waxay leeyihiin shuruuc gaara oo lagu dhaqo oo iminkaba lagu xalilo cabashooyinka ka yimaada taawarada ugu dambeyntiina sanadkan oo qura ama labadii bishan gudaheedii ayaan 3 jeer laga galay hadallo lagu waycigelinayo idaacadda ka baxay TV-ga ka baxay home cable ka baxo mansoor lagu qabtay intaba lagaga jawaabayay qaabka loo maamulayo iyo qaabka ay dadku cabashada usoo gudbiyaan iyo wixii lagu xalilay waxaa kaloo iyagana jira mobile money-ka arrinka la xidhiidha runtii waxa wanaagsanaan lahayd iyagoo central bank-o inala fadhiyo oo su'aashu u dhammaystiranto jawaabteedu runtii xagga lacagaha horta waxa xukuma bangiga laakiinse anagu waxa weeyaan wuxuuna soo maraa uun
signalka uu dhexmarayo signalka uu dhexmaraya un laakiinse anagu ma aragno qaybta uu marayo waayo waa message un message-ka uu raacayo anagu in availability-gu uu wanaagsanaado oo aanu service-kaasi adeeg xumo aanay dhicin xagga signal ahaan oo availability-gu uu jiro ayaa xagga wasaaradda in ka soo gaadhaysa marka waxaan jeclaan lahaa arintaasi deposits-kiisi iyo guarantee-kiisi waxaasi central bank-a in la casuumo marka labaad marka dambe si su-aalaha noocaas ee mobile money-ga ay uga jawaabaan oo dadkuna lacagtoodii meel ay uga ogaadaan meesha ay u raacayaan haddii khalkhal u dhacba taa u dambaysa waxa weeyaan xerarka halkee la dhigayaa ayuu na weydiiyey inankaasi yidhi maadaama aanu waxbaranayno halkeena uga hagaagaynaa si aanaan khaladaad u gelin runtii dee iminka waataynu ka hadlaynay in sustainable development inuu ka qayb qaato mobilekeenu ama ICT-gu sidiisaba runtii wasaaradda waxay leedahay website bay leedahay waanigii idin sheegay markii hore www.mict@somaliland.gov.org halkaas ayay ku jiraan ood ka akhrisan kartaan haddii la idhaahdo waxaa kaloo ku jira xeerka gargaad website-ka garyaqaanka guudna uu ku jiraa haddii la idhaahdo oo qof walba ka akhrisan karo haddii la asalaamu calaykum haddii aan kusoo dhawaado shirkadda GSL waa shirkad ka shaqaynaysay saddexdii sannadood ee u dambeysay inay somaliland gaadhsiiso habka loo yaqaano e-government-ka iyo GIS-ka Geographic Information System si aynu u helno wixii aynu maanta ka hadlaynay tirada badnaa ee ahaa inaynu gaadhno online bank maxaan ku dhahday e-commerce wixii la odhan jiro alaab la soo iibsado in guryaha tirada badan laynu dhisanay ee 2 million mararka qaarkood la kala siisto ee haddana aana $10,000 ku amaahan karayn loo sameeyo documentation ama title deed ama certificate of registration waxa la yidhaah si aad wax ugu qaadato dayn waayo waxa dhacda qof 800,000 guri leh inuu intu bankiga tago $10,000 weydiisto oo la yidhaahdo xaaji raali nagaaho because bankigii kuma qabo kalsooni shahaadooyinkii berigii hore jiray laakiin waxaan hadda idinku bishaareynayaa laga bilaabo October 2019 inay hawshaasi hirgashay oo bankiyadu isticmaalaan oo shahaadadaasi lagu qaadanayo waa arrimihii dhulka markan ka hadlayo waxyaalaha kalena hadda wadnana wasaaradda tiknoolajiyadda inaannu iska kaashanayno ka wada shaqaynayno hirgelinta addresskii ama cinwaankii rasmiga ahaa oo inuu ka baxno caashacanab guriga ka dambeeya iyo guriga geedka dheer la iyo wixii intaynu ka tagno aynu raacno hadda wasaaradda tiknoolajiyadda isticmaashay 107 address-kogu Abubakar al-Siddiq Road oo wadadii weynada halbowlaha loo bixiyay xaafada ay ku taalaana tahay 26 of June degmada ay ka sii tahayna la yiraahdo Duriya caasimadiina ku taalo Hargeysa Soomaaliland ay tahay 907015 oo zip code-ki ay isticmaalaysaa marka inaynu u diyaar garowno oo aynu u talano tiknoolajiyada aynu rabayno inaan isticmaalno waxaan ku soo dhawaanayaa maadaama waqtigu yar yahay 5 minute tahay Soomaaliland iyo sadankii sanadood u dambeeyay waa topic aad u ballaaran una baahan khubara intan ka cilmi badan aniga iyo horta marka laga hadlayo runtii inay isku yimaadaan oo in aad loo sameeyay ay tahay laakiin Soomaaliland waxay gaadhay meel aad iyo aad dunida kale aanay ka gaarin London baan anigu ka shaqeynayo in joogay muddo 17 sanadooda imika la bilaabay waxyaalaha qaarkood Soomaaliland isticmaasho oo waxa kamid ah e-payments ka kamid ah aynu isticmaalno waxa kamid ah in dadka reer Soomaaliland qurbaha jooga 1.3 billion meel la yiraahdo lacagaha ay soo diraan ay through remittance ay soo diraan ay soo marayaan systematic xawaaladaha jira iyo telefoonada la isku soo haaro anada Afrika maanta telefoon diri kareen oo Ethiopia kugu dhowdahay waxyaalaha la gaaray ba kamid ah laakiin nasiib darro kale jirta iyaduna internetki waxaan u isticmaalnaa inagu youtuber meedan hebel balsido waxa weeyaan tan ay raaxmar ku yiraahdaan uu shidan yahay iyo way shidan tahay iyo halkan bay ka socotaa iyo waxaynu ku soo koobnayo kaliya waxyaalihii raay iska simple ka aha inaanu research hawlihii loo baahnaa tirada badna sameyno de Soomaaliland waxay noqon kartaa oo ay tusaale ka noqon kartaa Estonia dadka dalka la yiraahdo oo maanta in 1991 ka sideenii qaatay xornimada maantana noqday dalka ugu horeeya ee tiknoolajiyada ku gaaray inay badbaadiyaan 800 oo sanadood oo ka lumay intii ay Ruushka la midowsanaayeen Rwanda oo 1994 kii markay halka Soomaaliland election ku ka socday ay dagaalamaysay oo dhiga dhagta isku dartay maantana tiknoolajiyadeedu ay tahay halka ugu sareysa waxyaalo far badan baynu isticmaali karnaa oo runtii aad u tiro badan marka xagga negative-ka uun ayaynaan ka eegin waxaan u jeedaa positive-ka kaliya
حاجة نيجاتيف كانوا يحوي نقوله يعني رنتي سوسايتي هي فاميلي فاليوجي أي إيران كأي أباها أي إيران تأي إسلامتو أي وذا قديم شرين شنطه تليفون بيكوسي كل شيء سنية مركات هاسينا وحويان وحيالو في عم ولو ما أنت أد لوجا هاد لاي ريجوليشن إسكي حرر كيلالين لها إن يذونا إن يولد ما أنت هاي أي تكنولوجيا دو أوضة برانت هاي مركرين على جاي قام وحيالها كل شيء روح كم إذا أي تكنولوجيا دا أنا يقارن وأي مكتصالها أنا نساقاتها ما دام قار لي ويتيه لذا ممكن شيء يسكت أقرشين تمجالوين ككوس عبسر ده أفريق دنيا ده هو كسبية يارتا ناين تجيب قبل لوسو داي أفريقيا كنريكا يمدو أي وضمة يستعملان مجال ده هرجي سوى دركتينه ترافيك بينه كلنا صبحي هل مليون وقفنا ويكونوا ليين يبرد وضقرنا وينو لينا واحد يبتها كنا وقرش حمد شرتاء طالع إيمان يسا حتى إيه مكتكنولوجيا ده عصر قايلة حكت رسوا حكم إذا قرشها مجال ده يسبدل كويلانا يو ترينكو هالكو مرايو ترانسبوتيشن كسي نقنا يان سفاردو هالكي تيجي يان in industrial zones ku halku imanayo yaani wixii la jaan qaado yordani inay noqoto timaado arinta kale qiimaha leh sodankaas nadood jiray oo hadaan Soomaaliland runtii jiri lahayna waxa kamid arinta remittance ga ama lacagaha dibadda laga soo taro oo inuu ilaa hadda dhaqaale ahaan GDP geenu ku xiran yahay maadaama aan dhaqaale badan oo caawimay Soomaaliland ka helin budget ka ay sanadkii sameeyso oo 1 billion in ku dhadow dadka reer Soomaaliland ee qurbaha jooga ay soo diraan oo guri walba u taabto ama jaamacad walba laga soo bixiyo taana waxa la soo mariyaa hababkaasi imika jiray ee taagan halba jirta dawladdu imika way naga bilownay Cabdiweli uu ku hoggaaminayo arintan ee government-ka markay noqoto dawladdu waxa mooda inay dadkii iyo dawladdi kala badiyeen dadkii waxay hadda rabaan inay ku helaan adeegoogi sida ugu dhaqsaha badan leh oo loogu qabto imika tusaale ahaan markii aan maalintii dhawayd cimrada sameysanay wasaaradda xajka fiisada weydiistay maxaa ku dhaadayay suuudiga markan buuxiyeen wixii oo dhan wada galiyay 5 daqiiqo kadib fiisadii way soo dhacday inaga teen wali warqad baa lagu sidaayo airport-ka la taageen waxaan u baahanahay marka inaynu iyadii oo immigration officer ka jooga qaato waxa way waxyaalaha hadda jiray oo system-ka aanu sameeynay oo wada dhameystiran yahay waxa jirto tusaale ahaan inuu soo qaadanayna dawladda hoose Hargeysa inay noqotay dawladda hoose ee qura ama institution dawladeed ee isticmaala e-government ka rasmiga ah ee isticmaasha South Korea ama Japan laakiin waxa taageen iyaduna laakiin nasiib darrooyin baa jago waxa laga yaabo mararka qaar kood inaad weydiisay inaad ku tiraa dadka shaqaale ka shaqeeya ama ka jira ka waran waxa la idii soo kordhiyay war computer iyo wax faraha laga qarqaraacayaan loo keenayo ay taaganta halkay 196 dakhligoogii bilhihii uu kordhiyay oo ayu baahay inuu time ka isaa soo breach la sameeyo waxyaalo badan la qaban karo laga taray marka inahaas aan odhan lahaa laakiin sodanka sanadood aanu tan ku haysta wax weeye Soomaaliland technology-yad mid weyn ka sameeynaa xaqi research-ka iyo horumarinta iyo aqoonta jaamacadeena intaas oo qofba ka soo qalin jabiya waa inaynu u leexino dhalinyarta soo koraysa aqoonta baranaysa inaynu technology-yada uga faa'iideysano habka horumarka ee aynaan ku koobinun reebel ba maanta hayo ugu jawaab على عمر بايعاي إن أنت هسي أي كقطة كسيب. السكر موبل كيس استعمال هي وقاضن كر الدين وهديرها بين كذا اللي هي investment سمين كرا وحياة بدن يقول صور تجمع السكر موبل كسوس صعدة طبعا كسنة سوس صعدة. سدوا كل واحد رتشيني هديو إنه هرجل أديك أنا نشيج إني محد الناشنال بي من تيجا إن دمان وحي نود بيركي على تسكن قضان قف كنا هدوم ميل دين كقاطو أنا صور تجلين وميل لبعض دين كقاطو. isagoo shuruudo buuxiyo mooyaane marka waxaan rajaynayaa sodo kan sano soo socda Soomaaliland in leader ka noqoto wadamada East Africa iminka wadamada East Africa waxa ugu horeeya wadanka Rwanda marka la eego network readiness and readiness ka index marka la eego wadanka ugu horeeya low income ka waa Rwanda en waxaan qaba halka Rwanda inuu qabsan kareyna oo runtii marka index ka eegto wayna kula jirinuune hadii waxa qaar kood loo qiimeeyo waynu ku hormari laa salaar gaab hadan siyo wadanka Estonia laba shay buu ku hormaraa leedahay marka xagga technology transformation kisa leeyahay mid waa digital identity-ga midna waxa weeyaan inuu sameeyo interoperability-ga waad uu ka dhigay oo eges road wax la dhaaf sameeyay wana dhamaan systems-ka la isticmaalo kuwa dawladda iyo kuwa private-ka waa ay iskeli karaan soo marka waxa weeyaan taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofku haduu doonayo inuu si aad furto in laga soo jeegareen karo server-kii national id ga laga soo jeegareen karo qofkii hadii uu doorayo inuu voting right ka leeyahay voting class card ka leeyo national id ga laga soo jeegareeyo markii soo roobo qofka national aan baad dinahayn aanu qaadanin voting key
in hawlaha soo dhameeyay isku meel kaliya ay ka dhacaan la helo data center u furan ee isla markaana integration la wada sameyn karaan systemyada jiray ee public iyo private kuwa hawshaasi waxaan qabaa hadii aan hawshaasi sameynayno inuu wax badan aynu ku dhaafi karno wadamada East Africa waana u diyaarsanahay inaynu noqono wadanka koobaad ee East Africa kan ka riixna halka ruwaad ee joogto maanta insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdirsaad Hassan saasha waxaan weydiinayaa Cabdikareen iyo ninka loo yaqaan Farxan waxa weeyaan hadii mid kamida shaqaalaha labada shirkadood shaqeeyo xogta uu gudbiyo xogta uu shakhsi leeyahay ma jira xafiis looga cawdo in xogteeda la gudbiyo aan uga caban karo labada shirkadood taamid labada waxaan wasaaradda weydiin lahaa aan waxa jiray maalin dhawayd aan wax loo yaqaan xogba la soo gudbiyay oo dawladdu hore aan xogteedii Facebook wareejinaysay maxaa uga meel yaala wasaaradda iyada tiknoolajiyada inoo qaabilsanay xogtaas inay soo baxdo xafiiskii laga la xisaabtan lahaa mee labada su'aalood baan weydiin lahaa Assalaamu alaykum magacaygu waa Xamda waxaan doonayaa su'aashu waxay ku socotaa labada shirkadood ee wadanka su'aashu weydiinay waxay tahay maalin walba telefoonkayga waxa ku soo dhaca advertisement yaa u fasaxay shirkada in advertisement kaas telefoonkayga ku dhaco ma saxiix baan la galay waxaan digu dhigay advertise kareyo telefoonkayga igu soo rida haddii tahay sidaasna maxaan kaga bixi karaa waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay xaggan horan u dhiibaya munay bismillaah cid kale u dhiibsi waqtiga aan uga faa'iideysan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cumar Xasan Maxamed Cumar Said waxaan weydiinayaa wanaagsan labada shirkadood otomid waxaan ku hambalyeynayaa Dahabshiil Bank oo marka qofku weeganayo haraagiisa uu customer ku yimaado qofkii xafiiska fadhiyo koranayo haraagayga ay eeg waxa mobilkiisa ku soo dhacaya OTP code baa ku soo dhacaya koorka mobilkayga ku soo dhacay markan u sheego qofkii shaqaalaha xafiiska fadhiyay wuxuu arki karaa haraagaygi waan u daabici karaa data ay dadka ka ururiyaan magaciisa qofku wuxuu yahay halkuu joogo dabeytana waxa jira markay hay'aduhu sameeyaan research oo kale in ay datadii dad siiyaan ama third party oo kale ay siiyaan wasaarad ahaan idinka hawsha ma la socotaan hadii la socotaana sideeba datada u ilaalisaan in aanay gacmo khaldan ku dhicin oo dad marka qaar ko dadka aan miiga jooga ama tuulooyinka jooga aan lagu ciyaarin sideeba datada u ilaalisaan waad mahadsantay ma kula xisaabtan tan aadoon maasantay wax baanalkan u deenaya ka jawaab su'aalahaas kaduna wasiirka su'aalaha loogu talagalay aanu ku dambeysiin doona way hayeen taxogta dawladda hore taasi ma walba hayd waraaq la iskaan gareeyahayd oo ka baxsan elektroniga waxa kullay baaristina lagu jiraa markay hay'adaha baaristu soo dhameystiraan wasaaradda dawa wasiyasada jino maaha hay'ad wax baadhe markaas kullay la soo wadaagi doona laakiin raantii waxa aad lagu xumaado in ka baxdo cid jecelaysan sameen jiro waana waxyaabaha inagu dhaqaajinayno ee government ka in horo hirgelino waa mid arinka xayisiiska shirkadu xaq u ma leh qofku xayisiista aanu rabin oo aanu subscribe gareyn in mobilkiisa lagu tiro by default shirkadu way fadhiyaan waxa weey qofku wuxuu subscribe gareey un bay tahay in loo diro anaga iyo wasaaradda warfaafintuna kale maalin dhawayd aanu yeernay shirkadaha kale gudiba loo xil saaray hawsheedan gacantan ku hayna laakiin arinka xayisiisku qofku in la yiraa meel tago ha laga xiro taasi waa talaabo dambe weey laakiin qofku wuxuu isagu doonto subscribe gareey un inuu helo weey waxaan laakiin rabin dhaqtar Hebel oo ka yimid wadanka Hebel la yiraa oo babaastirta daweynaya hadana baahnay taasi waa mushkiladu yihiin marka kale su'aashu baa timid laakiin waa proses socda weeyii